Kadib markii jabhada Tigreega ay la wareegtay magaalooyinka Kureem iyo Alamata, gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa bilaabay in ay ciidamo u daabulaan deegaanadaasi. Gobolka Amhaarada ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay soo weerareen. Saraakiisha gobolka Amhaarada ayaa ku dhawaaqay in ay qaadayaan dagaal culus oo ka dhana ciidamada Tigreega. Ciidamada Tigreega ayaa la wareegay magaalooyin muhiim ah toddobaadyadii la soo dhaafay. Gisecho, agaasimaha guud ee xafiiska isgaarsiinta gobolka Amhaarada, ayaa sheegay in uu dulqaadkii ka dhammaaday. Maanta laga bilaabo waxaan bilaabi doonaa weerar cad, ayuu ku injabay. Ciidamada amniga ee howlgabka ayaa loogu yeedhay inay abaabulka iska caabinta ee ka dhanka ah TPLF ay ka qayb qaataan, iyaga oo sidoo kalena dhammaan dadka gobolka Amhaarada loogu baaqay inay si mutadawacnimo isku abaabulaan. Dhanka kale, warbaahinta maxalliga ah ayaa tibisay in Oromia, Sidaama, SNNBR ay ciidamadooda gaarka u dirayaan aagga ay colaaduhu ka taagan yihiin. Arbacadii, Ra'iisul Wasaare Abe Axmed iyo sargaalka ugu sarreeya militariga dalkaasi, General Bacha Dibele, waxay shacabka ka codsadeen in la taageero ciidamada iyo dowladda. Maamulka deegaanka Amhaaradu dhankiisa wuxuu sheegay deegaanada ay shacabka Amhaaradu muddo u soo halgamayeen ee jiritaankooda ku xidhan, sida deegaanada Raaya, Alamata, Walqeyd, Sagade iyo Satiid Humeera, inay difaacaan. Abay Axmed fariintiisa wuxuu ku sheegay shacabka Tigree dareenka aan u qabno iyo beesha caalamka heerka aan u joogno markii u dambeysay ayaan tusnay. Wuxuu intaasi ku daray, nabaddu waxay nooga baahan tahay xoogaan nafurnimo ah, haddana waxaan ognahay xalka ugu dambeeya inuu yahay mid nabadeed. Inagu oo dadaal ugu jirna inaan fududeyno howlaha gargaarka bani aadamnimo lagu gaadhsiinayo deegaanada Tigree, haddana dhinaca kale cadowgeenna gudaha iyo ka dibadda oo iskaashanaya waxay nagu soo qaadeen dagaal ay u midaysan yihiin, kulligoodna waan iska celinaynaa, ayuu yidhi. Haddaba dagaalka Itoobiya ma wuxuu isku beddelay mid qabiil? Tan iyo markii uu dalka Itoobiya ka dhacay isbeddelka uu majaraha u qabtay, Dr. Abay Axmed waxaa sii badanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka Tigreega, iyada oo uu deegaankaasi ku doodayo inay dowladda hadda ka aramiso dalka Itoobiya nidaamkii federaalka ee lagu heshiiyey god ku sii rideyso. Tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiye Mengistu Haile Mariam sanadkii 1991-2018, TPLF waxay ahayd saaxiibka ugu dhow ee isbahaysigii xukunka xilligaasi hayay, sidoo kalena waxay maamulaysay gobolka Tigree laftarkiisa. Kooxda TPLF ayaa door muhiima ku lahayd shagaka tuuristii madaxweyne Mengistu Haile Mariam, waxayna doonaysay in keliya ay maamusho siyaasadda waddanka iyo sidoo kale dhaqaalaha guud ee Itoobiya. Xiisad ayaa ka taagan gobolka Tigree kadib markii uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhana maamulkaasi. Is-afgaranwaaga ka dhex jira TPLF iyo Master Abay Axmed waxay ka dhigan tahay jab xoog leh oo salka ku haya awoodda dalkaasi. Inta badan hogaamiyeyaasha gobollada Tigree oo uu ka mid yahay Mr. Debretsion waxay ka soo shaqeynayeen dowladda dhexe muddo dheer. Mr. Debretsion oo ah halgamaa ayaa mar hore noqday ra'iisul wasaare ku xigeen. Saaxiibadii iyo la taliyayaashiisa ayaa sidoo kale xilal muhiima ka soo qabtay dalka Itoobiya ilaa Master Abay Axmed uu xukunka qabtay. Guddida fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigree ee dalka Itoobiya ayaa bishii Sebtembar sheegay in ay go'aan kasta oo golaha federaalka ka soo baxa oo lagu joojinayo doorashada ka dhacda deegaankaasi uu ula mid yahay dagaal la iclaamiyey oo lagu soo qaaday deegaanka Tigree. Shacabka Tigreegu waxay xaq u leeyihiin inay doortaan ciddii hogaamin lahayd, isla markaana in la carqaladeeyo doorashada waa mid lid ku ah geedii socodka dimuqraadiyadda, ayaa lagu yidhi warmurtiyeed ka soo baxay ismaamulka Tigree. Hase yeeshee, golaha ayaa go'aamiyey in dowladdu ay maamulka sii hayso muddo aan la cayimin, iyada oo amar ku bixisay in doorashada dib loo dhigo sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19. Arrintaasi ayaa horseeday xiisad weyn oo ka dhex dilaacday xukuumadda uu hogaaminayo Dr. Abay Axmed iyo siyaasiyiinta gobolka Tigree. Gobolka Tigree ayaa lagaga dhawaaqay in doorashada aan dib looga dhigi doonin waqtigii sharciga ahaa, taasi oo horseeday ismariwa baaxad leh. Maamulka Tigreega ayaa dhagaa ka furaystay digniinaha iyo fariimaha uga imaanaya aqalka sare, guddida doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya. Xiisadda taagan waxay sare u qaaday cabsida laga qabo in xisbiga Tigreega ee TPLF uu tallaabo u qaadi karo samaynta maamul u gaara
oo ka madax banaan hanaanka federaalka Itoobiya. Siyaasiyiinta TPLF waxay mar walba ku celceliyeen inay diyaar u yihiin sidii uu gobolkaasi oo xad la wadaagay Eritrea uu uga sii mid ahaan lahaa Itoobiya, laakiin waxay hoosta ka xariiqeen in ay difaacan doonaan waxa ay ugu yeedheen ismaamul iyaga u gaara. TPLF waxay hore dowladda dhexe ugu eedeysay inay wado qorshayaal ay ku soo weerareyso gobolkaasi. Xisbiga TPLF ayay awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhawaad 30 sano, markaasi uu kadib Abaay uu xukunka kala wareegay sanadkii 2018. Hadda maamulka TPLF maxay doonayaan? Maamulka Tigray waxay dib u habeynta Mustafa Abe Axmed u arkaan inay tahay isku day lagu doonayo in lagu dhiso nidaam dawladeed oo midaysan, kaasi oo lagu burburinayo nidaamka federaalka ee hadda jira. Sidoo kale TPLF waxay ka biyadiisan tahay waxa ay ugu yeedheen saaxiibtinimada aan mabda'a lahayn ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Eritrea. Siyaasiyiiska Afweerki Mr. Abaay wuxuu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka sanadkii 2019, taas oo uu ku mutaystay dadaalladiisa ku aadan nabadeynta qoladaha daba dheeraaday ee Eritrea iyo Itoobiya. Laakiin kooxda TPLF waxay dareensan tahay in danaha Tigreega la iska indhatiray, waxayna doonayaan wax badan ka yidhaahdaan xiriirka mustaqbalka ee waddanka deriska la Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhankiisa wuxuu aaminsan yahay in saraakiisha TPLF ay wiiqayso awooddiisa.